كان عدى برشلة علوم تعافيمات كقيبي سكرد ونشيف يونيفرسيتي فرع إذا مقال هذا برعة يا مناسبة بلارنا قليل بدل شوقة بتدف حد يا فراد إكب حدا كان عدني وكوكو بان تطبيع سقاشن أرضي وكربرتي كل يده كرد ونعافيمات كا أي بحسو كان عدى شيفة مدرشنو يهيد مدرسي أرسل الأسواق سيما إياكا قبصوتي هوتيل كبر كولن مقال هذا برعة وحانا كسو قيب قلي مسؤولين كرد ونكاك السعودي دولدة والرودة سياسات aqooyahan dhalinyaro haween iyo marti sharaf kulaad u tir badan ugu horeena waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Shifa farciida magaalada Burco gudoomiyaha gudida boardka jaamacadda Shifa ee magaalada Burco iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Shifa qaar ka mid ah hormuudada kulliyadaha ee jaamacadda yardida ka qalin jabinaysa iyagoona ka warbixiyay marxaladii kala duwan ay soo martay jaamacaddu iyo sidoo kale ardayda qalin jabinaysa jaamacadda Shifa ee farciida ugu horeeyay een 1999 baa laga alifay Hargeysa fagaalkan ama faracan qaybta Burco 2017 kii ayaan furnay gudoomiyaha ahaa professor dhinacay taagan Ismaaciil Maxamuud Araale ee muddadaas runtii jaamacadu waxay ku guuleysatay in ay soo kordhiso mihnadaha caafimaad oo kala duwan oo ku qalabaysan xirfadaha caafimaadka runtii jaamacadda Shifo aad bay ugu duwan tahay qaabka waxbarashada oo socoto ardayda halka fadhida dhammaantood waa arday dhammaystay waxyaabihii looga baahnaa ardayga haddii noqoto time-kii iyo career hours-kii ardaygu uu baahnaa inuu qaato haddii noqoto practical-kii gudaha jaamacad iyo haddii noqoto kii hospitaladaba waa arday dhammaystay aad baan ugu amaanayaa jaamacaddu inay maartay ay position-ka adkaysato runtii oo ardaygaasi maanta aanu ahayn arday shahaadista laakiin uu yahay arday xirfadista ardayga halka fadhiyo ma garanayo wax soo maray dhididka iyo dhaacaanka laga toojiyay sawu ma ka markaa tagaya tiradooda yar ba markaa tagaa kacaysa inay yihiin qaar isbeddel keen karaya oo wax garanaya halka jaamacadaha la midka maanta kun ama 800 ay soo saareen waxaanu hubnaa ma gambarruna ma bixiyaaba laga hayaane in yaro kooban oo laakiin wax beddel karaysa aqoon leh oo tijaabada ka baxday aad baan ugu faraxsanahay runtii maanta waa maalin aad u qiimo badan ilaahay baa mahadleyna soo gaarsiiyay maanta inaynu aragno midhihii aynu beernay oo maanta intay baxeen la goosanayo ardaydaasi qiimaha badan ee tacabka faraha badan leh la soo geliyay ee ugu mudan yahay waalidka muddada dheer la soo halgamayay iyo macallimiinta u huray naftooda sidii ardaydaasi ay aqoon fiican ugu la tagi lahaayeen jaamacadda ayaa mahadlay Ilaahay ka sokow maanta waxaa qalin jabinaya arday tiradoodu ay tahay 97 arday ardaydaasi waxay isugu jiraan kulliyadaha nursing-ka ama kalkaalisanimada midwifery-ga ama umulisanimada iyo laboratory-ga oo shaybaarka ah ayay tiradoodu dhan tahay waxaan u hambalyeynayaa ardayda maalinta qalin beddelashada sameynaysa muddada dheer u soo sabirtay tacliintii ay soo wadeen waxaan kala hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiintii tacabka badan soo geliyay waxaan u rajaynayaa insha Allah ta'ala mustaqbal wanaagsan waxaan sidoo kale si kooban u leeyahay aqoontu waxay idinka bedesho inta badan mushkiladaha ina haysta waxa ka mid ah dadka jaamacadaha ka baxa isbeddel weyn oo xagga fikirka ah ama xagga aragtida dhacdooyinka nololeed ee inagu gadaaman inaanay oo badani inaanu inagu dhicin oo qofka aan weligii wax dhigan iyo qofka jaamacadda ka soo baxa aad moodo inaa xagga aragtiyaha mushkiladaha siyaasiga iyo waxyaabaha is-eryadka dadka ka dhexeeya inay isku sii unu arkaan halkay ahayd qofka aqoonta leh inay wax ka bedesho shahaadadan la yidhaahdo degreega BS-ka waa ku qaadateen saddex aqoonood oo kala ah kalkaaliyeyaasha umulisooyinka iyo shaybaarka waxaa ku qaadateen oo jaamacaddan Shifa idinku siinaysaa waxa weeyaan jamhuuriyadda Soomaaliland dastuurkeeda qodobka 15-aad ee jideynaya waxbarashada iyadoo loo cuskaday iyo qodobka 7-aad ee dastuurka jaamacadda Shifa oo isna cideynaya in uu dhigo shahaadadaha digriiga taasoo
أي رخصة كوسي سي كديدا وحبرشدة تعليم تسرع تاسع مركعة شهادة دن مانتا لينسيني مركعة بلنقات كاسو أينو إنو قلت لك أن الإسلام كها كسرعيني أيينو مانتا كبر لمينا وأنا إجت دب أورانيسان وحا أناكو أنا لها دمانتين إجت دب أورانيسان ولي بقيت كوكرو قاضي وعلى بسم الله الرحمن الرحيم وحنبلا إلهي كو قاضي إن أن هاوشي دا أقوتو سهوفا أو أقون إيا حشمد إيا نحاريس أي كل هانتاي مركا أن هاوشا سعى في ماتكا قدان أيو وبالله التوفيق أنا مدعيني أتشام عندي ذا شيفا ينفاستي برعون وأقون تناكو قلبي سنة هاي يوسف توبر تيم ددي سدح سنة هاي مركا أفراد وحن مدعيني معلمين تيدا dankooda waxa iguna halkaasi hadalka iska daamaray masuuliyiintii kala duwan ee ka soo qayb galay madashani waalidiin iyo dadweynaha kale ayaa bogaadiyay maamulka jaamacadda iyo sidoo kale ardayda qali jabisay waxa weeyaan caafimaad baladin baray caafimaadka waxa weeyaan naftina waa ka dago gurigiina waa ka dago arimada hawshaaladii soo baray wayna midheedii iyo wanaageedii insha Allah ilaahay la qabtayna muujisan كلي وحبا براتين قيمتنا براتين رنتي فرسما يو بدن تهي بعد عافمات كنت و انتو ده بدن وين مر شقيان او قفك الله لول اللي قرينا سيقف حنوسان ايو يهينا تفهمتو ارنت انا وحويا ادبان بورنيا معالمين تا وقتك صوب بحسي الهي وحي نوغر رجينا نتعب كاسرين وافلحو او نغضا مدلو اادو او دلكو اادو iyadadkii tacabka galiyeyba ilaahay baynu taana uga bariyeena waddu ku hanbaliyeenaya dhalinyarada hablaha iyo nabada bale halkan fadhiya ee ka qali jabiyay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Shifa ee la xiriir caafimaadka taasina waa mid ardayda kala dheertiin ee Soomaaliland jaamacadda Shifa waa tamaanta laga markhaati kacayo inay tahay marka caafimaad loo eegayo meelaha kaliya la xusi karo ee maanta role model ka noqonaya jaamacadaha qaybaheeda kala duwan waa jaamacadda aan ka bixin mihnadeeda caafimaad ee ku kooban waxaan ardayda kula dardaarmayaa in aqoonta ay barteen ay noqoto mid anfacda dalkooda iyo diintooda oo ay kaga duwanaadaan qof aan aqoonta lahayn Professor Cabdullaahi Yasiinna waan ku aamaneynaa wax walba lama qaato accounts baan dhigayaa maxay engineering baan dhigayaa maxay baan dhigayaa wax walba waa lacag urursi taasi laakiin in shay gaara oo mucayina ay jaamacaddu xoogga saarto waa sidaynu horumarka iyo tayada ku gaarana weeyaan jaamacadda ka qalin jabinaysaan oo Shifa iyo idinko aqoontiina aanu aad ugu kalsoonahay waxaan rajaynaynaa hadii Ilaahay dhaahdo in xaalado badan oo maanta taagan aa wax badan ka tari doonta maanta waa maalintii annaguna waanu la faraxsanahay idinkii iyo waalidkiinaba runtii farxad bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo qalin jabinta jaamacadda Shifa oo runtii ahayd jaamacadii ugu horeeyay fiilka caafimaadka oo kala duwan oo waliba kooban bilaabay ee Soomaaliland ka bilaabay farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta idinkala soo qayb galo munaasabadan qalin bedelashada ah ardada qiimaha badan ee dhameystay waxbarashadii jaamacadda heerka koowaad jaamacadda Shifa waa jaamacad qiimo badan oo caan ku ah adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada caafimaadka waxaan ku bogaadinayaa hoggaamiyaasha jaamacadda Shifa haddaanu nahay jaamacadda Shifa waxaanu qaadanay inaanu takhasusaad gaar ah dalka ka sameyno adeegyada caafimaadka waxbarro aanu soo saaro dhakhaatiir caafimaadka bulshadan kor u qaada aad iyo aad baad u mahadsantihiin marka inaynu da' yar aqoon yar beero waa wax qiimo badan aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa hambal iyo adeer gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey
أرتدي قلم بدلتي شاكر عبد الرحمن أحمد تلفزيون كساب برعو ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكلا قوالا هين وقوشي وإيشا بلكتيدا انتو سوق لنا ايو هذا البقم هقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقور قايقا حفيز قايقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121